سفر دور ساعدودا او ان kaga soo baxnay magaalada Galkacyo waa barigii hore ee Saaka ayaan ku soo gaarnay magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud hasa haatee waxaan soo marnay deegaan ay ka mid yihiin Bandiiradley iyo Galinsoor qiyaastii 30 km ayay noo jirtaa magaalada Cadaade ee gobolka Galgaduud oo aan ku wajahanahay waxaan la soconaa wafdiga hoggaaminaya wasiirka xogeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala boqolal dadweyne oo wata calamada dowladda federaalka iyo galmudug ayaa ciyaar dhaqameedyo kala duwan duleedka magaalada kula soo dhaweeyay wasiirka xogeenka warfaafinta Soomaaliya ahna musharax liban Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala soo dhaweyn kadib waxa ugu horeen la hadlay warbaahinta gudoomiyaha magaalada Cadaado Cabdiraxmaan Cabdullaahi Tootole waxaana uu faahfaahin ka bixinayaa soo dhaweynta ay u sameeyeen wasiirka oo ah musharax liban waxaan idin leenahay wasiir adiga iyo waftigaaga iyo waxaan sidoo kale ka tagay gudoomiyaha hore degmada Cadaado ahna gudoomiyaha degmada Hodan ee Axmed Salaad Asna waftigu qayb ka ahaa waxaan leenahay wasiir adiga iyo waftigaaga si diiran ugu soo dhawaada degmada Cadaado dee waa deegaankeenni waa dalkeenni dadkan arkaydina intaan la eegsa halka waxay u soo banaan baxeen oo halkan u yimaadaan magaalada banaankeeda inay waftigaas heer dowlad goboleed iyo heer dowlad federaal ah oo wasiirku wasiir cadaalada hoggaaminaya inaan soo dhaweyno aad iyo aad aan kaga mahadcelinayaa soo gaaritaankiin halkaas soo gaarteen waxaan qiyaasayaa inuu yahay wasiirku musharax dowladda xildhibaan dowladda federaalka ee golaha shacabka waxaan leenahay mudane dadku ma jecla inay yiraahdaan hadduu khayrku yahay Allah kuu sahle waxaanu ku leenahay Allah kuu sahle sidoo kale waxaa isna markiisa hadlay musharax xildhibaan ahna wasiir ku xigeenka warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo sheegay inuu diyaar u yahay isla xisaabtan isla mar ahaantaasina uu dalbanayo in laga dhigo xildhibaanka beesha maadaama uu socdaal ku soo maray deegaano kala duwan si uu u helo codka beesha oo kursigoodu u yaalo magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug waxaan rabaa marka hore inaan si diiran oo niyad furan oo farxad leh idinkaga mahadceliyo runtii soo dhaweyntan ballaaran iyo saacadaha badan ee aad u taagnaydeen inaad na soo dhaweysaan na maamuustaan nana sharaftaan waxaan idin leenahay aad iyo aad iyo aad ayaan maqsuud idinkaga nahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay sida walaalnimada leh ee kalsoonida leh ee aad noo soo dhaweyseen ee dadka magaalada Cadaado ay noogu muujiyeen kalsoonidooda iyo garab istaaggooda waxaan rabaa inaan marka hore idin soo gaarsiiyo salaanta aan ka wada madaxda qaranka oo maaragtay muxuu ahaa doonaya in ay farxaddooda iyo salaantooda soo gaarsiiyaan dadweynaha magaalada Cadaado iyo maamulkooda iyo mas-uuliyiintooda intaas ka sokow sidaad sheegtay gudoomiye waxaan ahay musharax u sharaxan deegaankiisa iyo dadkiisa oo isku tuhmaya in ay ku jirto awood uu wax ku qaban karo taasoo uu ugu adeegi karo dadkiisa iyo deegaankiisa marka waxay ila noqotay inaan dadkayga u imaado oo aan la tashado oo aan aragtidayda u soo bandhigo si ay go'aanka habboon u gaaraan haddii aragtidaydaas ay noqoto mid qancisa oo ay u arkaan in dantoodu ay ku jirto oo ay doortaan ahlan wa sahlan waa sidaan doonayo oo aan ugu imid haddii ay u arkaan in cid kale iga habboon tahana cidda ay u arkaan ayaan kula shaqayn doonaa oo aan garab istaagi doonaa waxaan runtii dhiirigelinayaa dhammaan dadka siyaasiyiinta ah in ay muhiim tahay in dadkooda ay u yimaadaan aragtidoodana ay u soo bandhigaan dadkana waxaan kula talinayaa hadday reer Cadaado yihiin iyo hadday guud ahaan dadka maantay Soomaaliyeed ee doorashadu ay gacantooda ku jirto waxaan leeyahay qofka aad dooranaysaan aragti ku doorta maxamed cali maxamed tv ga shabeelle magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet